kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhawaada qaybtii 203-aad ee barnaamijka Tubta Nabadda. Toddobaadkan dhegaystayaal, waxaan barnaamijkeena ku falanqayn doonaa hannaanka doorashooyinka dalka iyo tallaabooyinka horumarka leh ee ilaa iyo hadda la sameeyey. Iyadoo lagu guda jiro xilliga doorashada golayaasha baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxaa muuqda in horumar la taaban karo laga gaaray hannaanka doorashada Soomaaliya, iyadoo isla markaasina lagu guuleystay in la soo doorto ilaa iyo 52 kursi oo ka mid ah kuraasta 40-ka ah ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa iyadana si rasmi ah dalka uga bilowday doorashada xubnaha aqalka hoose, iyadoo dhowaan magaalada Muqdisho lagu doortay 2 xubnood ee ugu horreysay golaha aqalka hoose ee baarlamaanka 11-aad ee dalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble, ayaa dhowaan xubnaha guddiyada doorashada ee heer federaal iyo kuwa maamul goboleed intaba ugu baaqay in ay dardar geliyaan hannaanka doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba, si aan xog ogaal ugu noqonno habsami u socodka hannaanka doorashada dalka iyo halka ay wax marayaan, ayaa waxaa noo suurta gashay inaan wareysi la yeelanno afhayeenka guddiga doorashada heer federaal Axmed Aadan Dagaal. Waxaana aan ugu horeyn weydiinay su'aasha ah: waa sidee xaaladda doorashada dadban ee sanadkan 2020-ka? Maxayse tahay qiimeynta guddigu sameynayo ee ku aadan hannaanka doorashada dalka? Doorashada dadban waxay ka duwan tahay doorashada caadiga ee la yiraahdo one man one vote, hal qof iyo hal cod. Waa doorasho aad iyo aad runtii uga dhib badan doorashada la yaqaanay dunida ka dhacda. Insha Allahu Ta'ala, doorashada fudud ee bulshadu codeyso, ee ummaddu ku wada qanacsan tahay waynu gaadhi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Doorashadanu, doorashada dadbani, waa ergooyin dooranaya muxuu hayeyna xildhibaanada. Ergooyinku waxay ka imanayaan beelaha, waxay u qaybsan yihiin 4x5 beelaha. Waxa lagu soo xulayaa hab dhaqan oo beelaha ayaa dhaqankooda iyo bulshada rayidka ayaa soo xulanaya ergada reerka ee mataleysa oo tiradoodu tahay 101 qof. Murashaxa u tartamaya ee beeshaas ee kursiga xaqa u leh inuu ku tartamo wuxuu u imanayaa guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed, ayuu iska diiwaan gelinayaa. Kursigii kasta waxaa ku tartami kara ugu yaraan laba muxuu ahaaye ruux iyo in ka badan 101 ergo ayaa dooranaysa. Sidaasaana uu ku soo baxayaa xildhibaanku maalin keliya dhici maysa doorashada dalku. Waa 300+ dhowr iyo 20 xildhibaan, 205 xildhibaan oo golaha shacabka ah weeyaan, iyo 40 xildhibaan oo aqalka sare ah oo waxa dooranaya baarlamaanada isaga dooranaya madaxweynayaasha maamul goboleedada ayaa soo jeedinta leh. Marka runtii waa doorasho aad iyo aad uga dhib badan. Intii la filayey muddo dheer bay soo jiitamaysay, ilaa haddana way socotay. Afhayeen jadwalka lagu dhammaystirayo hannaanka doorashada dalka dib ayaa dhowaan loo cusboonaysiiyey. Marka maxay yihiin tallaabooyinka xiga ee jadwalka doorashadu tilmaamayo? Jadwalka doorashada ee aanu soo saarnay waanu ku guda jirnaa, waxaanu soo saarnay September dabayaaqadiisii, wuxuu ka bilaabmayay 1 October wuxuuna ku eegiyey 20-ka November oo bishan ay ku jirna ah. Waanu ku guda jirnaa shaqadiina, alxamdulillah rabbil caalamiin waa bilownay, laakiin waxay u eeg tahay sida muuqata inuu jadwalka dib looga dhacayo oo dib loo dhaafayo. Laakiin waxaanu ku dadaalaynaa oonu ku rajayn weynahay inaanay waqti badan dhaafin haddii Ilaahay yiraahdo. Afhayeen dhinaca kale, waxaad nooga warantaa: ma jiraan wax caqabada ah oo guddiga doorashadu weli la kulmayo oo ku aadan awoodaha shaqo? Sideese caqabadahaas wax uga qabanaysaan? Runtii doorashada dadban mar walba caqabadeedu aad bay u badan yihiin. Iyadaaba caqabad socotaa baad odhanaysaa, oo doorashadii kale ee shacabku codayn lahaabay caqabad ka noqotay lagaga hor istaagay. Haddana caqabadaha jira mar walba waa kuwo laga gudbi karo, waa kuwa teknikala. Runtii saad ka wareysid gaari markaad dhaqaajinaysid waa inay dhammaan muxuu ahay gaarigaas wuxuu u baahanyo dhan ay ku dhammaystiran yihiin. Waa in taayiradii uu leeyahay, mashiinkii saaran yahay, gaaskii uu ku dhaqaaqay jiro, waddadii ay muxuu ahay available tahay, darawalkii kaxeynaya uu diyaar yahay,
sidaasi la mid ah doorashada dadban waa in maamul goboleedka diyaar yahay, guddiyadii doorashada diyaar yihiin, ay tababaran yihiin, dhaqaalihii doorashada la hayo, amnigii uu dhammaystiran yahay. Runtii maalin walba caqabad baanu ka gudbinaa doorashada, kolba buur baanu ka saarnaa. Imaka meeshii ugu fiicnayd bay maraysaa, caqabad buurani ma jirto. Waxaanu rajaynaynaa inaanu isla jaan qaadno annaga iyo madaxweynayaasha maamul goboleedada. Afayan, iyadoo la eegayo casharadii laga bartay doorashadii aqalka sare ee baarlamaanka, sidee loo hirgelinayaa qoondada haweenka ee 30% ah ee golaha shacabka? Runtii qoondada haweenku meel aad iyo aad u fiican bay maraysaa. Baarlamaankii 10-aad ee 2016 la doortay, tiradii u soo baxday haweenka waxay 424. Hadda oo aqalkii sare oo keliyata aanu dhammaynay, oo laba xubnood oo keliya waliba ka hersan yihiin, aqalka sare ee imika dhammaaday 525. Waxaanu rajaynaynaa iyadoo doorashadii golaha shacabkuna ay dhiman tahay, waxaanu rajaynaynaa in 30% iyo ka badanba hablahaynu ay ku guuleysan doonaan haddii la haydaado. Aad ayuu u mahadsan yahay kaasina dhegeystayaal. Waxa uu ahaa afayeenka guddiga doorashada heer federaal Axmed Aadan Dagaal oo barnaamijka Tubta Nabadda u warramayey. Doorashada sanadkan ayaa waxaa lagu wadaa in haweenku ay helaan ugu yaraan kuraas u dhiganta qoondada loo asteeyey ee 30% ah, iyadoo ay socdaan dadaallo xoogan oo ay wadaan ururada iyo guddiyada ay leeyihiin haweenku. Welina dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda, hase yeeshee aan markan u gudubno Faadumo Maxamed Cabdulaahi oo ah madax hoosaadka guddiga doorashada heer federaal ee arrimaha jandarka oo aan iyadana wareysi la yeelanay. Waxaana aan ugu horreyn weydiinay bal inay nooga waranto howlaha ugu dambeeyey ee guddiga doorashada dalku ku taageerayo haweenka Soomaaliyeed si loo meelmariyo qoondada loo asteeyey ee 30% ah ee golayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga doorashooyinku waxa ay u taagan yihiin ama ay hadda qorshaysan sidii loo xaqiijin lahaa 30% golaha shacabka. Waxaa hadda noo diyaarsan ama aan shaqo ahoo aan noo qabsoomays, inkastoon de weli la bilaabin aqalkii oon hadda ku dhahaynin intaas baa noo qabsoonto waa la qabtay. Laakiin waxa nooga qoysana wuxuu yahay sidii loo xaqiijin lahaa qoondada haweenka 30%. Waxaan samaysanay ama aan haysanaa oo aan hadda ku shaqo galayna hadduu Ilaahay yiraahdo wax la yiraahdo maabinkaasoo ah 777 laba waa la doortay haween ma aha. Haweenku kuma jiraan. Waxaan oo dhiman 273 da maamul goboleed walbo waxaan ka rabaa in aan ka helo inta percentage lagu leeyahay haweenka ama inta ka iman karta 30% ama 30% qoondada haweenka. Taas aan nooga qorsheysan insha Allah aan rabnaa isbuucaas in socdo iyo isbuuca ka dambeeya markii la bilaabo inaan ku hawlgalo. Faadumo, maxay tahay in la sameeyo marka la eego tallaabooyinka xiga ee hannaanka doorashada sanadkan 2022 si loo xaqiijiyo qoondada haweenka ee 30% ah? Waxay habar yar ku imaan kartaa wada shaqayn ka timaada qof walba iyo cid walba oo ay qusayso xaqiijinta qoondada haweenka. Oo ugu horreeya hirgelinta doorashooyinka guddiga maamul goboleedka guddiga SID madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo saan ognahay hadda doorashada mas-uulka gacantana ku hayo, intaas oo iskaashanayso iyo cid walba oo gacan naga siinayso, waxaan diyaar u nahay in la wada xaqiijiyo lagana wada shaqeeyo qof walbana meesha uu joogo oo qoondada haweenka danaynaya ama uu rabo in uu maaragtay qaybteeda ka qaato si walbaba ha uga qayb qaato inay ka qayb qaataan lana xaqiijiyo lanana keeno dhahay hala keeno oo Alla subxaanahu wa tacaala ku xirantaa wixii imanayo iyo wixii la helaayo. Laakiin dadaalkeedii in aan la nimaadno oo intaas oo dhan oo isku duuban oo iswadato in aan maaragtay ku dadaalo aan wixii aan ka fulin karnana aan ka fulino sidii aan u xaqiijin lahayn 30%. Haddana hadda wax yar dib kuugu laabto, waxaa noo dhammaaday aqalkii sare oo ay nooga dhiman tahay 2022 waxaa la doortay senator. 2022 waxaa ka soo baxeen 14 gabdhood, ma aha 30%, laakiin waxaan helay iyadoo oo 2016 ay ahaayeen gabdhihii soo baxay 13 inoogu jirta hal extra gabara. Sidii la sheegay roobana hal mar laguma dhisine.
waxaan rajaynaynaa hadiiba hadda aan 14 helay waa wax fiican oo horumar leh in aan inta kalena oo aqalka hoosana aan haddaana 30 kelin at least inaan soo buuxino laakiin dusayna 30ba inaan ku helo 100% 30 golaha shacabka. Faadmo, maadaama aad guddiga doorashada heer federaal u qaabilsan tahay arrimaha gendarka, ururada iyo guddiyada haweenka u ololeeya ma kula soo xiriireen oo ma ka wada hadasheen qoondada haweenka? Runtii saan ognahay ururada haweenka sida bulshada rayidka iyo maxay ahayd ururka haweenka ama luuqada kale lagu yiraahdo goodwill ambassador waan iska aragnay wax laakiin waxa waaye wada shaqayntuna way noo socotaa waana wada shaqaynaynaa insha allah hadduu alla subxaanahu watacaalana anagoo iswada kaashanayna gabdha ahaan soomaaliyeed urur la-aan koox iyo koox la-aan kulligeenna waxaan nahay hal far waana wada shaqaynaynaa ani faadumo ahaane waan la gabdhaha oo gurwila hadda aad iyo aad iyaguna ugu dadaalaya maaragta si iyaguna dhinacooda iyo qaybtooda ay uga qaadan lahaayeen xaqiijinta qoondada haweenka insha allahna waana wada shaqaynaa wada shaqayn fiican oo dambena waana sii dhex mari doontaa waxaan aniha iyagu hayaanbaba waxaan u wada soconaa waa hal wax halkaas wax oo ah goldigeena ama achievement ama guush inaan gaarna aan rabno inay tahay gabdhaha 30% siday u heli lahaayeen insha allah hadduu alla subxaana watacaala dhinaciisana nooga ogolaada noona aqbalo. Aad bay u mahadsan tahay taasna dhegaystayaal waxa ay ahayd Faadumo Maxamed Cabdulaahi oo ah madaxoosaadka guddiga doorashada heer federaal u qaabilsan arrimaha gendarka. Markana dhegaystayaal waa dhinacii wararka barnaamijka. Wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Ambassador James Iswaan ayaa kulan uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kala hadlay sidii loo xoojin lahaa dadaallada ku aadan qabsoomidda doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Ambassador Iswaan ayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya kala hadlay muhiimadda ay leedahay in laga gudbo caqabadaha ku horgudban doorashada. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ugu baaqay guddiyada doorashada ee heer federaal iyo heer maamul goboleed intaba in ay dardar buuxda geliyaan hannaanka doorashada ee xubnaha aqalka hoose ee golaha baarlamaanka Soomaaliya. Waa tahay dhegeystayaal, markana anagoo soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena ballan u weecanno dhinacii maaweelada, aan wada dhageysanno hees ka hadlaysa muhiimadda ballaaran ee ay leedahay in la ilaaliyo qoondada haweenka ee 30% ah. Heestan ayaa waxaa si wada jira ugu wada luuqayn doona fanaaniinta Caasakiin ayaan wadane iyo Saadiya Sharaf ee ka bogasa wacan. Oh,
waa tahay dhegaystayaal waxaan filayaa inaad si weyn ula dhacdeen heeskaasi macaan ee ka hadlayay muhiimadda ay leedahay in la dhowro qoondada haweenka ee 130% ah ee golayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya waxaana si wada jira ugu luuqeynayay fanaaniinta kala ah caashakeen shaadiye sharaf iyo ayaan wadani intaasna waxaa dhegaystayaalna ugu dhamaaday barnaamijkeena YouTube-ta nabada oo ay markala maanta halkan idin kala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigu ah Fatxi Maxamed Axmed fadlan noo soo gudbi aragtidiina adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenaa Facebook oo ciwaankeenuna yahay YouTube-ta nabada hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefannada adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan